Ururka Alpha Trust ayaa deeq dharka ciidda gaarsiiyay qaar ka mid ah carruurta qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Buu-Hoodle. Mas-uuliyiinta ururka Alpha Trust iyo qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyay deeqda dharka ciidda ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana markaasi dadka barakacayaasha ah ee la gaarsiiyay carruurtooda dharka ciidda ay sheegeen in ururka Alpha Trust uu kaalin muhiim u hayo bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ay uga mahadcelinayaan dharkan ciidda ah oo ay u baahnaayeen. Waxaan joognaa kaam ka mid ah waxa weeye kaamamka ay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Buu-Hoodle ay ku sugan yihiin. Waa bil Ramadaan, maalmihii u dambeeyey waxa weeye bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeq dhar caruureed oo 1000 oo dhammaystiran oo aan waan wakiil ka ahay ayaa hay'adda gargaarka caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee Alpha Trust oo ka mid ah waxa weeye hay'adaha inta badan dadka jilicsan iyo danyarta u gurmada una kaca, ayaa ka soo damqatay iyadoo waxa weeye xilli adag lagu jiro. Bay la soo wadaageen dareenkooda dadka jilicsan ee danyarta ah waxa weeye ku dhaqan kaamkan deegaanka Buu-Hoodle Baledocol. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa hay'adda gargaarka Soomaaliyeed ee dadkan masaakiinta ee carruurta ee agoonta u badan soo caawisay. Waxaan leenahay jasa Allah khayr, Ilaahay miisaanka wanaagyada ha idinku daro. Horta dhammaan waa mahadsan yihiin bulshada muslimiinta meesha tuban iyo dhalinyaradan sharafta badan ee na soo gaarsiisay ururka Ilaahay ha barakeeyo Alpha Trust. Deeqdan ay u soo dhiibeen dhalinyaradan ardaydan ay ciid siiyeen, inta iyo in ka badanna waxaan jecelahay inay kasii badiyaan oo ay u dadaalaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Alpha Trust aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leenahay ururka jira ahaada waan salaamaynaa 100%. Maasha Allah, anigu waxaan ahay hooyooyinka ka mid ah oo danyaro intan joogta si fiican oo dhar bilicloo oo cusub oo jinaalayn soo gaarsiiyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, jaza Allah ka khayr, iyagana waa u mahadcelinaynaa, khayr Allah siiyo. Anagu waxaan ahay dhalinyaradii magaalada hay-adda Alpha Trust waa u mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ognahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dadka tabaalaysan ee deegaanka ku nool, markii koowaad iyo markii labaad toona maaha mar inay soo gaarsiiso dadka deegaanka ku nool deeqo isugu jira dhar iyo waxyaabo kaleba. Ka dhalinyar ahaan waa u mahadcelinaynaa, hay-adda u mahadcelinaynaa dhammaanteed, xubnaha hay-adda u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa Allah ha awood dale ee dadkayaga sharafta lena siiyey, ee saaxiib al-salaadiinta ehludiiniinta ee barakaysan, awlaadda noo soo kacday Ilaahay ha noo barakeeyo, makhluuqa noogu soo dhibayna Allah ha barakeeyo, iyo wixii islaama ee ay kasoo jeedaanba. Aad baan ugu mahadcelinayaa ururka gargaarka caalamiga ee Soomaaliyeed Alpha Trust. Maaha gargaarkii ugu horreeyey ee Buu-Hoodle ay keenaan, maaha markii koowaad, maaha markii labaad. Alpha Trust Buu-Hoodle waxay ku leedahay abaal weyn bay ku leedahay, marar kala gedisan waxaweye barnaamijyo kala gedisan ay ka fulisay, haddee dhinaca raashinka tahay, haddee dhinaca iitiinta carruurta agoonta iyo danyartaba ay tahay labadaba. Mas-uuliyiinta ururka Alpha Trust ayaa sheegay inay sii ballaarin doonaan howlaha waxqabadka ah ee ay ka wadaan magaalada Buu-Hoodle iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana markaasi ay arrintan qayb ka noqonaysaa samafallo iyo caawinaad kala duwan oo ururka Alpha Trust ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan, Iidle Raadiyo, Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.